Manta waxaan u direena cunto xaflada loogu dira cuntada dadka ugu leeta oo nagu dhaxnool oo mar horena la soo wada bixiyay oo lagu isla wada ogolaaday inay yihiin dadka ugu leeto todobada sub county oo Mandera cuntada isku jir waxaan maanta u direena 259 tan oo cunto ah oo hadii la sii kala gooyo ah 6,625 loor oo bariis ah 1,060 loor oo digir ah iyo 2,209 karton oo saliid ah kulli aan u wada direyno todobada sub county Mandera East waxaa cuntadan la sii doonaa hadda kulli isku jir dadku ugu liitoon hadda cuntada siinayno waa 13,252 Mandera East waxay heli doonaan 4,114 qoys baa heli doona cunto lafe 953 qoys baa heli doona baanisa waxaa heli doona cunto waxay cunto la siin doonaa 1,315 guri oo qoys ah Mandera South Sub County waxaa ka faa'iideysan doona waxaa cuntadaas 1,610 guri oo qoys ah Kutulo Sub County waxaa cuntadaas ay gaari doontaa 1,070 qoys ama 1,070 guri Mandera West Sub County cuntada waxay gaari doontaa 1,060 Mandera North Sub County waxaan u direynaa 3,130 qoys oo inta ugu badan ay yihiin dadka colkii qabaaisha ka dhacay wajeer ka soo guuray oo hadda internally displaced people ah iyo qaarkood oo ka mid ah kuwii ka soo guuray Baanasa oo degan Mandera North marka insha allahu tacaala cuntadaasa maanta direynaa oo ah qaybta labaad oon direyno ugu talagalnay xilligan adag oo cudurkan COVID-19 uuna soo saameeyey iyo isku socodka iyo macaamiisha ummadda ay yaraatay inaan dadka ugu liito nagu jiro aan ku dadaalo dadka ugu liito sub county walbana waxaa ku jiraan dad culimmadii masaajidada laga xiray iyo macalimiintii dugsiga oo ayagana madaaristii dugsiyaasha la wada xiray Mandera East waxaan u qoondeynay 541 guri oo macalimiin dugsi iyo madrasooyin iyo masaajidada ah lafe waxaa ku jira 523 macalimiin dugsi ah iyo madrase iyo masaajida ah Baanisa Sub County waxaa ku jira macalimiinta dugsiga masaajidada iyo madrasooyinka 285 qoys Mandera South Sub County macalimiinta dugsiga masaajidada iyo madrasooyinka 307 qoys Kutulo Sub County 250 qoys baa ku jira macalimiin dugsi iyo culimada Mandera West Sub County waxaa ka mid ah 300 oo qoys oo ayagana macalimiin dugsi iyo culimada masaajidada noo haya maadaama xilliga masaajidada ay xiran yihiin inay ka faa'iideystaan Mandera North Sub County waxaa ku jira 300 oo macalimiin dugsi ah oo 300 oo qoys waxaana shicibka inaad ogaataan dadaal waa la sameynayaa inta ugu badan marka qaarkood dad siyaasiyaa jiro cuntadan waad ogtihiin dowladda dadaalkay sameyso waxaa la rabaa inaad ogaataan cunto aanan cuni karin aniga gaban ahaan idiima soo dirin cuntada hadda aan dirnay waan karinay waan fiirinay waan baarnay wax fidna raadinaya inay ka hadlaan mooye cuntada waa cunto fiican oo la cuni karo shicibkan waxaan rabnaa inay ka faa'iideystaan moogtee naxariista hadday kusoo gaarto alxamdulillah la dhahaa fidnihii hadal looma baahno dhalinyarta yaryar oo marka qaarkood waxaan ka faa'iideystana waxaan rabnaa inay ogaadaan
waxan ma ahan bid bid iyo arimaha waa baahi rasmi oo jirto in siyaasad laga saara fiican. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.